دبت بحيان لغو تاقير يو رئيس الوسارها عصب الصومالي عبد فارح قراد او لو يقانو ساعد ايا وحا اكدعين ماانتا قيبها كالقدسان او كتر صندلق الصوماليا عانكو بلاوني مقالة مقدشو ددوينا عادو تلبضان ايا سوء الابولي بنابح اي كو موچين ايان سيدا او تاقير سيهين رئيس الوسارها عصب عبد القادر علي حسين كورانتا ايا وربحينتان مقالة مقدشان او قصودري dibad baxani oo aha mid aad u balaaran oo uu soo qaban qaabiyay maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Sheekh Doon Saaciid oo uu dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dibad baxa oo ka dhacay xarunta degmada Hodan ayaa waxa isugu soo baxay shacab aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha degmadaasi kuwa uu u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka oo iyagu halkaasi ku muujiyey sida ay u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxana isu soo baxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir saraakiisha ciidamada madax dhaqameedyo iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi kula hadlayay dibad baxayaasha gudoomiyaha maamulka degmada Hodan Cabdi Maxamuud Warsanbe Dhabane oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay ujeedada dibad baxa laakiin ujeedada maanta meesha la isugu yimid gabdhahaas qoraxda u taagan yihiin hooyooyinka waa aad ka arki doontaan telefishinada dadka isugu yimid waxay u taagan yihiin soo dhawaynta ra'iisul wasaaraha waxgaradkii halkaasi dibad baxayaashu kula hadlay waxaa ka mid ahaa imaam cumar oo ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha soomaaliyeed waxaana uu codkiisa ku biiriyey taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa isku soo baxaan iyo taageeradan ay u muujinayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya doctor cabdi faarax shirdoon mr saaciid وحبكاس مدحوينها صوماليا حسن شير محمود وشري أمك عابي أنو روحا كمي دهي وضياشا حافدة انتك انتك مدى خلنا عن كمي دهي وحان سودو وينا رئيس الوزارهن رئيس الوزارة سودو ويان لانهي gudoomiye ku xigeenka dhinaca amaanka maamulka gobolka Banaadir warsame maxamed xasan warsame joodax oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay isgarab taagaan ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono waxaan ugu talagalnay halkan aan ku soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka waxaan leenahay soo dhawowno waxaan leenahay waa ku sugaynay waxaan ku sugulahay si aan la malayn karin waxaana ku sugulahay waxa weeye waxa ka jira dalka soomaaliya inaad wax ka qabato waxaan rajaynayaa in dalka waxaan rajaynayaa dalkeenu ka koona inuu soo furmo waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah inay shaqeeyo waxaan rajaynayaa in shuruucdi dalka soo noqoto waxaan rajaynaynaa in dibka iyo dagaaladu dhammaadaan oo la gebagabeeyo madaxda qaranka ee cusuba la doortay insha allah inay isla shaqeydo annuna aan la shaqeyno dibadbaxani lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu qayb ka yahay dibadbaxyada iyo dabaaldegyada ay shacabka soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha cusub oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel muqdisho